madaxda komishanka doorashooyinka qaranka ee gobolka awdal ayaa sheegtay inuu guud ahaanba si rasmi u dhammaaday wejigii koowaad ee qaadashada kaadhka codbixiyaasha ee gobolka awdal islamar ahaantaasina si rasmi maanta u bilaabmay wejigii labaad ee qaadashada kaadhka codbixiyaasha ee gobolka awdal waxa weeye maanta bishu waa lix waa sabti waa bishii lixdeed baan lahay bisha may waxaa maanta ka bilaabmayaa baki degmada baki iyo degmada luhaya iyo degmada seyra ka bilaabmay 14-kii cishe ee dheerigii baa iyagana ka bilaabmay hawsha si qabsamay u socotaa waxaanu dadweynaha u sheegaynaa wakhti badan baynoo haray in laga faa'iidaysto oo si fiican kaarkaa loo qaato waa qof waliba uu soo gaari karaa muddada la kordhiyey bulshaduna haysa aabusho ha keenta dadkeeda goobaha loogu talagalay dhammaan waxaanu ka rajaynaynaa dadku inay runtii goobahoodii degmada hoos imanayay ay u doortaan degmadii ay ka tirsanayd dhammaan goobaha degmada baki waxay u doonanayaan baki dhammaan goobaha hoos imaada lugahaya waxay u doonanayaan lugahaya gudaheeda halka dhammaan goobaha hoos imaada saylacna ay u doonanayaan saylac waxa aanay bilaabmaysaa 6 May 2017 waxaanay soo xidhmaysaa 19 May ee 2017 halka ay ka bilaabmayso caasimadda 8 May oo ah maalinta isniinta ah biidnillaahi kariim inagana soo dhammaanayso 20-ka bisha May ee 2017 aynaga soo dhammaanayso geesada iyaguna waxaa hadalka qaatay asxaab ka socota saddexda xisbi qaran ee somalilan oo ku wacdigelisay bulshada ku dhaqan gobolka awdan inay u qaataan si habsami leh wejigaas wuxuu soconaya 4-iyo-10 casho ayuu soconaya waa wejiga dadkii aan soo gaadhin kaar qaadashada goobihii aan ugu imanin ay kaga faa'iidaysanayaan inay kaarkoodii ay ka helaan ay degmooyinkii ay ka soo jeedeen ay markii hore iska diiwaan geliyeen inay ka helaan oo ay ka qaataan waana ku celinayaa baki degmada baki baki unbay igu tegayaan degmada lugahaya lugahaya igu tegayaan degmada seylaca seylaca unbay igu tegayaan waana ku celinayaa baki baki bay igu tegaysaa seylacna seylaca bay igu tegayaan waxay degmada hoos imaada lugayana lugayaa loogu tegay waxay degmada hoos imaada waxaana weliba aan rabaa inaan muwaadiniinta aan furo qofka muwaadinka aan fahamsanayn xaqa dastuuriga uu leeyahay oo ah kaarqaadashada codaynta inay iyagu mas-uuliyad iska saareen inay qofkaa ka wacyigeliyaan kuna dhiirigeliyaan inuu qaato waxaan dadka ku wacyigelinaynaa un inay qaataan kaadharkooda oo ay u soo doontaan goobaha loo asteeyey haddii ay yihiin saddexda degmo doorashee ka baxsan caasimadda iyo hadday caasimadda tahayba dadka mas-uuliyiinta ay u dhashay deegaankan iyo gobolka awdal waxaanu leenahay ku wacyigeliya dadka sidii ay kaadharka u qaadan lahaayeen laakiin wixii carqalada ka daaya oo mas-uuliyiintu waxay idin ka saaran tahay inaad dadka xitaa haddii ay dadku fog yihiin inaad soo rartaan samiixa maxamed cilmi tv ga caalamiga star magaalada booramaa